kulanti waxaanu wanaagsan daawadayaasheena <muchas> sida tooska ugu xidhan hiel shacab t v halkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aad u xiiso badan oo ku saabsan dagaalka soomaalida uu kule jiro madaxweynaha dalka maraykanka donald trump iyo waxa uu salka ku hayo warbixinno dhaardheer oo ay qoreen warbaahinta caalamka ayaa lagu ogaaday dagaalka iyo naceybka uu qabo soomaalida donald trump in uu salka ku hayo sideed qodob oo la sheegay inay yihiin kuwo soomaalida ay kaga adkaan karaan guud ahaanba siyaasada madaxweynaha maraykanka ee ku wajahan afrika iyo gudaha dalka soomaaliya oo ay ugu horreyso haddaba haddii aad nagu cusub tahay sabscribe saar gambaleelkanafro si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxdaa ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino heel shacab t v wax uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada haddii aynu ka hormarno madaxweyne donald trump oo ah madaxweynaha dalka mareykanka marba marka ka dambeysa aad ayuu u aflagaadeeyaa soomaalida waxaana la ogaaday in iminka neceebka uu u qabo soomaalida ay salka ku hayaan sideed qodob oo la sheegay inuu aad uga fikirayo donald trump madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa mar kale soo celiyey weerarada dhanka afka ah ee uu ku qaadayo soomaaliya iyadoo sidoo kale weeraradan iyo naceybka uu u muujinayo soomaalida ay kasoo bilaabatay dagaal isaga iyo ilhaan cumar oo ah gabar soomaali ah islamarkaana aqalka koongaresska qaybka ah iminka oo markeedii hore qaab qaxooti ah ku gashay dalkaasi iyo donald trump oo markaasi u muuqda inuu aad uusan u jeclayn siyaasaddeeda iyo sidaa ay u maaraynayso wuxuu taageerayaashiisa u sheegay in haweenaydan ay doonayso inay maraykanka ka dhigto sida dalka ay ka soo jeedo ee soomaaliya oo kale donald trump ayaa sidoo kale horay u jeediyey hadallo badan oo ku saabsanaa soomaalida ilhaan cumar iyo muslimiintaba haddaba qaar ka mid a hadalladaas ayaan halkan ku eegeynaa bal waxyaabaha ka muuqan kara dawladla'aan amni la'aan iyo boolis la'aan madaxweynaha maraykanka ayaa magaca ilhaan si khaldan ugu dhawaaqay isagoo yidhi ed an iyadoo ay u sacbinayeen taageerayaal aan tiradooda sidaas u sii badnayn oo u soo baxay dhegaysiga khudbaddiisa wuxuu ka digay in ilhaan cumar ay suuragal tahay inay qayb ka noqoto maamulka maraykanka haddii musharaxa madaxtinimada ee xisbiga dimuqraadiga joy biden uu ku guulaysto doorashada dhici doonta bisha novembar waxay jeclaan lahayd in ay dalkeena ka dhigto sida dalkii ay ka timid oo kale soomaaliya dowladla'aan amni la'aan iyo boolisla'aan ayuu yidhi waxaa ka jirta fowdo n hadda waxay rabtaa in ay noo sheegto sidii aan dalkeena u maamuli lahayn maya waad mahadsan tahay ayuu yidhi trump trump ayaa mar uu booqasho ku tegay minnesota sannadkii lasoo dhaafay wuxuu ku canaantay dadweynaha gobolkaas sababta ay weli raali uga yihiin in koongareska ay ku matasho ilhaan cumar oo ah gabar asal ahaan soomaaliya kasoo jeeda kuna jirta aqalka ogska maraykanka islamarkaana markeedii hore iyadoo qaxooti ah tagtay dalkaasi haweeneyda koongaresska ka, ka, ka tirsan ee lagu magacaabo ilhaan cumar waa qof necab maraykanka waxay iska indhatirtay weerarkii sebteembar koob iyo tobankii ee lagu soo qaaday waddankeena sideed ku ogolaateen in qof noocaas ah oo idinku matelo minnesota ayuu yidhi aniga aad baan idinka caraysanahay dadkiina hadda ayuu hadalkiisa kusii daray trump oo caro u muujinaya sida taageerada ay ugu yihiin dadkan ilhaan cumar ilhaan cumar ayaa barteeda twitter-ka soo dhigtay in trump uu ku guuldareystay in uu dalka maamulo iyadoo tusaale usoo qaadatay in boqol kun oo qof ay u dhinteen fayruska covid sagaal iyo toban ilaa iyo afartan milyan oo qofna ay shaqadoodii waayeen guud ahaan dalkana ay ka socdaan dibadbaxyo qodobka labaad ee trump uu u neceb yahay soomaalida ayaa waxa uu yahay meel walba oo ay tagto gabadhan asal ahaan soomaaliya kasoo jeeda waxaay u muuqataa inay awood leedahay wuxuuna yidhi meel walba oo ay tagto way xumaataa soomaaliya ayay ka bilowday bishii novembar labadakun sagaal iyo e tobankii donald trump si weyn ayay isu qabteen haweenay safiir uga ahayd dalka ukrein wuxuu xilligaas wajahayay mooshino la xiriiray fadeexad ka dhalatay dhaqaale taageero ah oo lagu xiray arrimo siyaasadeed madaxweynaha mareykanka donald trump ayaa xilligaas bartiisa twitter-ka ku weeraray safiirkii hore ee maraykanka ee dalka ukrein mariye yovanovitch iyadoo ay socoto dhegeysiga cadeymaha xilka qaadista meel walba oo ay mariye yovanovitch aaday uway xumaatay mer trump ayaa sidaasi qoray waxay ka bilowday soomaaliya siday taasi ku noqotay ayuu sidoo kale weydiiyey taageerayaashiisa mar arrintaas wax laga weydiiyey ayaa waxa uu yidri tani waa hanjabaad iiga imaanaysa safiirkaygii hore mana doonayo inaan wakhti badan ku bixiyo trump ayaa mar kale soo jawaabay isagoo ku doodaeya in qoraalladiisa aysan ahayn kuwa hanjabaada wuxuu wariyaasha u sheegay in uu daawaday qayb ka mid a dhagaysiga caddeymaha islamarkaana uu u arko mid sharaf dhac ah fikradda xun ee trump ee uu ka qabo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ayaa ah qodobka saddexaad ee trump neceebka uu ugu muujinayo ilhaan cumar iyo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed inkastoo xiriirka ka dhexeey soomaaliya iyo maraykanka uu yahay mid dieran isla markaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu madaxweynaha maraykanka ka qabo soomaaliya bishii julaay labada kun iyo sagaal iyo tobankii hadal uu jeediyey donald trump ayaa dhaliyay buuq badan wuxuuna wajahay dhaleeceyn inkastao uusan xilligaas toos u magacaabin haddana donald trump ayaa laga soo xigtay hadallo ay warbaahinta adduunka aad u faafisay oo uu ka sheegay afar xildhibaan oo ku jira aqalka koongareska mareykanka oo ay ka mid tahay ilhaan cumar oo asal ahaan ka timid soomaaliya mid ka mid ah xildhibaanada oo ah mrs o'shio cortes ayaa ku dhalatay cisbitaal ku yaala degmada brons ee new york halkaas oo qiyaastii laba iyo toban mayl u jirta meesha uu donald trump ku dhashay şey. trump ayaa xildhibaanadan dumarka ah u sheegay inay ku laabtaan dalkii ay na, ka yimaadeen islamarkaana ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka haysta dadkooda oo ay isku asalka yihiin wuxuu <mucho> yidhi waa arin xiise leh in aan aragno xildhibaanada dumarka ah ee xisbiga dimuqraadiga kuwaas oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahooda ay gebi ahaanba yihiin kuwo masiibo ah oo musuq maasuq hareeyey ahna kuwa ugu xun ee adduunka ka shaqeeya wuxuu intaasi ku daray in hadda dumarkaas ay dadka reer ameerika oo ah kuwo ugu awoodda badan adduunka ay u sheegaan sida wax loo maamulo ilhaan ayaa si deg deg ah uga jawaabtay hadalkaasi kulul ee ka soo yeeray trump waxaana ay sheegtay in ay u dhaaratay qaranka maraykanka iyo sidii ay uga difaaci lahayd wax ay ku tilmaamtay madaxweynihii ugu musuqmaasuqu badnaa ee soo maray maraykanka madaxweyne <middahvina> trump ayaa sannadkii labada kun iyo siddeed iyo tobankii dalalka afrika iyo waddamo kale ku tilmaamay kuwo gudaafad ah halkaas oo ay, ay ka dhalatay cadiifad gaar a islamarkaana caro ay ka muujiyeen guud ahaanba dadka afrikaanka ah idinka oo aan wara u hayn ayay yimaadeen gobolkiina minnesota ayaa ka mid ah hadallada naceebka ah ee uu sidoo kale ku duray ilhaan cumar donald trump mar uu ka hadlayay minnesota maalmo ka hor doorashadii labadakun lix io tobankii wuxuu sheegay in soomaalida ay dhibaato u horseedeen gobolka minnesota waxaad ku aragteen dhibaatooyinka ay keeneen qaxootiga siiba kuwa halkan ku badan ee soomaalida idinka oo aan war u hayn ayay yimaadeen gobolkiina iyagoo weliba qaarkood ay ku biirayaan ururka daacish waxayna xagjirnimada ku faafinayaan dalkeena iyo dunida oo dhan ay yiri wuxuu sidoo kale xilligaas si guud u eedeeyey dadka soo galootiga ah ee maraykanka ku nool daacish iyo soomaaliya bishii juun sannadkii labada kun iyo lix iyo tobankii donald trump ayaa hadal uu jeediyey ku sheegay in soomaalida ay ku biiraan daacish wuxuu tilmaamay in soomaalida ay iska soo galaan maraykanka sidoo kalena ay dhibaato geystaan hadalkaas markuu jeedinayay wuxuu si gaar ah uga hadlayay inay tahay in isbeddel lagu sameeyo waaxda socdaalka ee dalka maraykanka soomaalida maraykanka deggan ayuu ku tilmaamay qaxooti doonaya inay daacishku biiraan donald trump wuxuu mar kale ku celiyey inay tahay in muslimka laga mamnuuco maraykanka dhinaca kale waxaa xilligaas iyana hadashay hillary clinton oo cambaaraysay hadalladan ceebka ku dhisan ee trump qodobka lixaad ee la aaminsan yahay in trump uu ku beegsanayo guud ahaanba ummadda soomaaliyeed ayaa waxa uu yahay naceybka uu trump u qabo qaxootiga soomaalida ee la geenayo dalka mareykanka bishii octoobar sannadkii labadaku saaio tobankii bogga internetka ee telefishinka c n n ayaa daabacay xog laga soo xigtay e buug ay qoreen wariyayaal ka tirsan wargeyska the new york time oo ka hadlaya sida uu madaxweyne trump u neceb yahay qoxootiga ka yimid soomaaliya sida lagu sheegay qoraalkaas c n n bilihii ugu horeeyey ee xukunkiisa madaxweyne trump wuxuu elen duke oo xiligaasi ahayd kusimaha arrimaha ammaanka gudaha weydiiyey sababta ay u mamnuuci lacdahay qaxootiga ka imaanaya soomaaliya xogta ku saabsan arrinta ayaa lagu daabacay buug ciwaan looga dhigay cadaaladda xuduudda waxaana buuggan lagu muujiyay aragtida madaxweyne trump ee ku aadan dadka kasoo jeeda soomaaliya kuwaasi oo u arko inay halis ku yihiin maraykanka sida lagu xusay buuggaasi madaxweyne trump iyo stephen miller ayaa u muuqda inay si gaara u necab yihiin soomaalida waxayna soomaalida tusaale usoo qaadan jireen mar kasta oo ay doonayaan in ay muujiyaan halista dadka qaxootiga ah ay u keeni karaan maraykanka qodobka toddobaad ee muujinaya nacaybka donald trump uu u qabo soomaalida ayaa waxa uu yahay halkay iskala soo qaadeen ilhaan cumar iyo isaga dagaalkooda madaxweynaha maraykanka donald trump iyo ilhaan cumar ayaa marar badan warbaahinta isu marayay hadallo kullkulul iyo eedo aan kala joogsi lahayn xilligii ugu kululeyd waxay ahayd bishii februwari labada kun iyo sagaal iyo tobankii oo uu trump ugu baaqay ilhaan inay saxsisho kadib markii ereyo lagu tilmaamay yuhuud naceyb ay ku qortay barteeda twitterka ilhaan cumar ayaa sheegtay in xildhibaanada aqalka kongareeska ee maraykanka ee taageersan israa'iil ay dhaqaale ka helaan kooxaha taageero yahuudda arrintaasi oo sababtay in gudoomiyaha koongareeska nancy polosi ay sheegtay in ilhaan looga fadhiyo in ay raaligelin ka bixiso hadalkaasi trump ayaa xilligaasi sheegay in yuhuud naceebka aysan meelna uga bannaaneyn maraykanka ilhaan cumar hadalkii ay tiri waa mid aad u xun waxayna ila tahay inay iska casishaa aqalka koongaresska am ay ugu yaraan isaga tagtaa xil xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ayuu yidhi trump oo si kulul u hadlayey xilligaasi wixii intaasi ka dambeeyey waxaa jiray marar dhowr ah oo uu trump wax ka sheegay soomaaliya iyo soomaalida haddaba dhowrkan qodob ee soo socda ayaan ku eegeynaa hadalladii ficilada trump ee ku wajahnaa soomaaliya iyo soomaalida nin soomaali ah oo trump ka mamnuucay magaaladiisa bishii maaj labada kun iyo sagaal iyo tobankii maajid maajid oo soddon jir qaxooti soomaali a ayaa ku dhawaaqay go'aan la yaableh xili uu shir guddoominayay golaha deegaanka shivil ee britain taas oo walaaltinimo loogu muujinayo dadka reer mexico sida uu sheegay waxa uu xilligaas me trump ku tilmaamay nin nacasa islamarkaana looga mamnuucay magaalada qiimaha badan ee shifil trump wuxuu xilligaas ku dhawaaqay dhimista tirada qaxootiga soomaalida ee dibodijinta dalkiisa uu siinayo xilligii ololaha uu ku jiray sanadkii aaukii wuxuu sheegay issoo bax uu ku qabtay magaalada minneapolis inuu dadaal u geli doono sidii aad loogu xakamayn lahaa qaxootiga dibodijinta laga siinayo gobolka minnesota gobolka minnesota waxa uu hooy u yahay tirada qaxootiga ugu badan ee soomaalida ah ee ku nool mareykanka waxa uu sheegay in tan iyo intii uu xukunka qabtay uu hoos u dhigay qaxootigii dibwadajiinta laga siineeyay guud ahaanba maraykanka tani intii xafiiskaana imid waxaan dhimay qaxootiga sideetan iyo shan boqolkiiba ayuu yidhi mer trump waxa uu khudbad ka jeediyey isusoo bax lagu qabtay harun lagu magacaabo target center sannado badan hogaamiyyaasha washington waxa ay gobolkiina keeneen qaxooti badan iyada oo aan la eegin saameynta la ka dhalan karta ee dhanka iskuullada bulshada iyo canshuurbixiyaasha ayuu yidhi madaxweyne trump waxaan idiin ballanqaadayaa ka madaxweyne ahaan in bulshada aan siiyo fursad ay go'aan ugu yeelan karaan siyaasadaha qaxootiga iyo in la dejiyo qorshe sare oo lagu qaadiyo turxaan bixin lagu sameeyo iyo xakameynta muhaajiriinta ayuu hadalkiisa sii raaciyey donald trump tani waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha maraykanka donald trump uu u qabo ciil gaara soomaalida islamarkaana ilhaan cumar ay laf dhuun gashay ku noqotay siyaasadiisa iyadoo ilhaan haddii uu guulaysto joy biden ay noqon karto mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sareeya ee wax ku leh tallada sare ee dalka maraykanka fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar gambaleelkana fro si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heliya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino hail shacab t v wax uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada la sii wadaag asxaabtada kale wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino